Wakiilo ka socday hay'adaha ku booqday mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee Jplg iyo Maamulka Dawladda Hoose ee degmada Garoowe ayaa si wadajir ah waxay ugu kulgaleen sida markaasi looga faa'iideystay barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland gaar ahaan degmada Garoowe. Warkan waxaa inoo haya Jacfar Macalin Maxamed. Wafdigan ka socday mashruuca JPLG ee horumarinta degmooyinka Puntland ee kormeerayay ama dabagalka ku sameeyay mashruucihii la fuliyay sanadkii dhamaaday ee 2017kii waxa ay dhamaan tageen xarumaha dawladda ee laga fuliyay adeega mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland maadaama uu dhamaaday sanadkii 2017kii barnaamijkii loo oran jiray JPLG 2 waxa markasta oo sanad dhamaado la qiimeeyaa oo la baaraa waxyaabihii laga faa'iiday sanadkaas dhan kasta mashruucyada horumarinta degmooyinka waana sababta wafdigan ugu kuurgalayeen adeegyadii la qabtay iyo sida ay uga faa'iideen dadweynuhu madaxa mashruucyada horumarinta degmooyinka Puntland Cabdirasaaq Jaamac ayaa ka warbixiyay ujeedka booqashada wafdigan saaka iyagu waxa ay maadaama ay ahaayeen dadka fanka bixinayay inay dib u fiiriyaan ama dib u eegaan waxyaabaha ay ka faa'iideen magaalada Garoowe barnaamijkaas JPLG da oo soo soconaya 2017kii ilaa 2020ka wuxuu ka faa'iiday magaalada Garoowe ee wixii kale oo ay magaranaysa in caqabado ka hor yimid way fiirinayeen waxa eegayeen dhinacyada wax ka eegay wax kamid ah een maxaa laga faa'iiday een shaqaalaha dawladda hoose ee degmada Garoowe ee faa'iido ay ka heleen tababaradii iyo xirfadihii la siinayo ama JPLG waxay siinaysay faa'iido ay ka heleen bal in ay arkaaneen wax kale oo ay fiirinayeen een waxyaabaha kan la yiraahdo xisaabaadka software-ra jira lagu tababaray dawladda hoose oo la yiraahdo IMS iyo BIMIS oo ay hadda u yimaadeen inay department-iga kan gaarka waaxdan dakhliga ay magaranaysaa dib uga baaraan marka waxay fiirinayeen bal sida ay ugu shaqeeyaan barnaamijyada IMS iyo BIMIS ay u shaqeynayaan degmadu waxay ka faa'iiday oo barnaamijyadaas soo kordhiyeen barnaamijyadaas waxay soo kordhiyeen marka waxay ahayd waxa la ururiyay daatadii ee meeradihii ganacsiga magaalada Garoowe ku yaalay dhamaantood waa la soo ururiyay waxa lagu ururiyay computerka marka shaqaalaha dawladda hoose waxay ka faa'iideen ama ka meeshaas ka barteen in hubti ganacsiga oo la soo ururiyay oo leh darajooyin A iyo B iyo C iyo D leh xogayaha dawladda hoose maxamed cali gurey waxa uu sheegay inay wafdigan kala hadleen mashruucihii la fuliyay iyo qaabka ay u fuleen waxay la soo qabtay iyo qaabka ay u fuleen iyo sida looga faa'iideystay een socodka ninkaan noogu yimaada sidaas u ahaa een intaa wixii haatan ka dambeeyay iyo qaabkii iyo haddii aanu tusna u sharaxnayn wixii kaloo faahfaahinayo waxyaala aanu ka wada hadalnay xafiisyada iyo qaabka aanu shaqeyno baanu isweydaarsanaynay si kasta oo ka mid ah mashruuca JPLG marka uu dhamaado mas-uuliyiinta mashruuca JPLG waxa ay sameeyaan dabagal iyo qiimeyn ay ku qiimeynayaan sida uu u dhacay Jacfar Macalin Maxamed Puntland TV Garoowe.